اسماعيل عبد الله الصبري او كم ده ورياش كهول قال مجله ده جواري عاصمه ده دوله جبلات كيرش بيلا كانت ترسن حفيز كيونيفرسال اي مجله ده جوهر يا اذا ما كانت ترسن بوليس كدقمه ده جوهر وحيوت حابين سلق بوليس كي دقمه ده جوهر وحنا اذا ما ده سي اي شيغان ان اي كحرين اسماعيل عبد الله الصبري امر كسو بحاي حفيز كمدحوينها دوله جبلات كيرش بيلا علي عبد الله عصبله وردوك افريكا كيبل تي في ايا دربدي ما بوقدي saldhiga booliska ee degmada Jowhar waxaan halkaas ay kula kulmeen wariye Ismaaciil Cabdulla Sabri waxaana Ismaaciil uu xaqiijiyay Africa Cable TV in xarigiisa uu ka dambeeyay warbixin habeenkii xalay ka baxday TV-ga Universal warbixintaasi oo ku aadanayd in dowlad goboleed Kirshabeelle aanu ka qaybgali doonin shir ka dhacay London oo ay ka qaybgalayaan madaxda maamul goboleedyada iyo tan jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaana xosobley hadalkii uu yiri ee lagu xiray Ismaaciil Cabdulla Sabri uu dhacay sida ahay horta ان وسؤال اضفي عنوى انا هو اسكديدني قرشها هرمرنتا قرنكا برنامج كاه ناشونال ديفلوبمنت بلانكا صوتا نوديدنا واحد كلامها تهير الشبال dowlad goboleedka la yiraahdo ma jirin markii qorshaha la sameeyay labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha dhexe qoloyinkii ku hawlanaa waxaan arkay inay yaani ayu ku andacoonayeen inay leeyihiin waa tagnay oo labada gobol oo si dhab ah ayaan dadkii u soo wareysanay dalagay abe moodi anigu Jowhar inay yimaadeen taana waxaan loo cadeyn karaa madaxweynaha ku xigeenka oo ahay markaana gudoomiyihii gobolka Shabeellaha dhexe laakiin aniga inta aan xansaday kulli horta Hiiraan maysan tagay xariga wariye Ismaaciil Cabdulla Sabri ayaa waxa uu ku soo beegmaya xilli maalinta bariya lagu wado in magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedkii Shabeelle uu ka furmi doono kulan adag oo dhexmari doona baarlamaanka dowlad goboleedkii Shabeelle iyo waliba madaxweyne Cali Cabdullaah Xosobli waxaana baarlamaanku ay su'aalo ka weydiin doonaan ka maqnaashii caasimadda ee uu ka maqnaa madaxweynaha dowlad goboleed Kirshabeelle iyo waxyaabihii uu soo qabsoomay waxaana sidoo kale jira xildhibaano diyaarinaya mooshin ka dhana madaxweyne Xosobli